golaha wuxuu ku soo celinaya arintaas waxay u baahan tahay in shir weyn qaran laga galo caafimaad dalka ma yaale golaha guurtida Soomaaliland ayaa ka deeriyay xaaladda adeegyada caafimaad ee dalka waxaana ay sheegeen adeegyada caafimaad ee bixiyaan isbitaalada Soomaaliland ku yaala inay aad u hooseeyaan iyagoona warqad codsiyo u diray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland taasoo ku aadan inuu si degdeg ah u hor yimaado golaha si wax loogu weydiiyo waajibaadkiisa shaqo gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa ku amray xogayaha golahaasi inuu warqad u qoro wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudanayaal maanta waxaanu gelinaa qodobkeenii caafimaadka oo uu sii kala baxay laba xubnood oo ah sidee loo heli karaa lab ama shaybaad qaranku leeyahay anigu waxaan aaminsanahay dalka caafimaad ma jiro laakiin waxa jirta saylad lagaga ganacsado dadka hadday qalliin noqoto hadday dawo noqoto waa lagu ganacsadaayay caafimaad ma jiro maanta haddaynu xisaabino dadka dalka lagu qalo boqolkiiba 80 dadka dhakhaatiirta yaalla waa la qalay qof caafimaadayna ma jiro isweydiintu waxay tahay sidee qaranku wax uga qaban karaa golaha waxaan ku soo celinayaa arrintaas waxay u baahan tahay in shir weyn qaran laga galo caafimaad dalka ma yaalle واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها